bulshada ku dhaqan degmada Buurtiinle ee gobolka Nugaal ayaa saaka u dareereeyay goobaha oo bixinta si ay u codeeyaan dadkii maamuli lahaa degmada shanta sano oo soo socota. Waxaana arkaysaa dad safaf dhaadheer ugu jira jeesooyinka cod bixinta, waxaana booqasho ku tagay goobihii laga codeynayay qaar ka mid ah wasiirada Puntland iyo taliyaha booliiska Puntland. Amniga goobaha cod bixinta iyo guud ahaan degmada ayaa aad loo adkeeyay, waxaana yar dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo goobaha ganacsiga. Qaar ka mid ah bulshada degmada Buurtiinle oo la hadlay SBC ayaa dareenkooda ku aadan doorashada ka hadlay. Dhinaca kale, xildhibaan Cabdiqani Faarax Baashane oo ka mid ah baarlamaanka Puntland ayaa isna dhankiisa warbaahinta la hadlay, isagoona ka mid ahaa muwaadiniintii saaka codeeyay. Doorashada Puntland ka dhacday maanta ayaa guud ahaan waxa ay ka dhacday 7 gobol iyo 30 degmo oo masaafo ahaan isku jiro in ka badan 3,000 kilomitir. 89 sano jira aadan Cabdilla Ismaan waawi codeeyay ilaa intii ka dambaysayna dowladda Jidhay waa ag joogay maraka eed sheegan iyo dowlad Jidhay Allah inoo dhali doorasho Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana waan doortay dowladda Jidhayna kaahbaan maanta u coday dadka muslimka ahan ka mid ah dowlad Jidhay Allah inoo dhali Ilaahay saasaan ka bari ilaa aadan Cabdilla Ismaan Cabdirashiid Cali Sharmaat Cabdullaahi Yuusuf ilaahay ka dambeysay intaa waa wada toog Puntland deganahay doortay dowladda maanta jirta oo dhaabana dari wax dhaabana arag. Aad baan u salaamayaa idaacadda SBC iyo telefishinkeeda. Soomaaliya annaga waxaan bilownay jabhad Soomaaliya oo dhan jabhad bay noqotay. Annaga waxaan bilowno dowlad goboleed Soomaaliya oo dhan dowlad goboleed bay noqotay. Annaga waxaan bilowno codayn Soomaaliya oo dhan waa codaynaysaa. Dabahanu maraa sida la arki jiray ay maraysaa Soomaaliya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Doorashaduna waa soconaysaa, anaguna waa codaynay. Dadweynaha reer Puntland waxaan leenahay codkiina dhiibta dadkii baa qiimo yeeshay xaafadaha loogu imaanaya. Sixirkoodii baa kor u kacay. Awal hal odayaa la oran jiray adeero gacali iyo golaha deegaanka raba. Ma magaranaysaa wax dadku inay qiimareen yihiin ma jirto. Warqashinka ma iga aruurinaysaa hadal cota ku siiya? Haa adeero macaan waa ka aruurinaya. Xaar dameeraad ma arkaya? Maya adeero dib dambe u arki maysa. Ali Saydi u soo kacay inaan codkayga aan dhibto. Ma arkin runtii nin dhalinyaro baan ahay. Ma arag doorasho aan ku dooranayo qofka aniga imateli doona oo aan aniga imateli doona. Waxaan saakay halkan ka dhiibtay codkaygii. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa dowladda madaxweynaha Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dani oo ka dhibeeyay doorashadan noo keenay qof iyo codka ah. Xilligii Soomaaliya inkastoo aan yar ahaa oo wiil ah waan ka codeeyay degmada Balbisulaan ku cudeeyay oo mudug wax caqabadaha oo aan la kulmay ma jiro. Si fiican baan u cudeeyay. Ilaahay baa noo soo saaray inaad u cudeysaan codkiina, mustaqbalkiina, dalkiina, dadkiina. Waxaan ka codeynay degmadii Puntland, waxaanu ku codeynay jawi nabdoon. Dareenkayga haddii aan ka hadalno waa aad buu faraxsan yahay, shucuurteeda waa kacsan tahay. Maanta waxaan galnay mataqaanaa dimuqraadiyad. Puntland aad baa mataqaanaa dadku ugu codeynayaan. Codkaygana u soo dhiibanay saaka aroortii abaare 6 mataqaanaa subaxnimo xagga soo istaagnay. Waanu ku faraxsanahay mataqaanaa inaan codeyno. Sida aad daawanaysaan waxaa gadaasheeda taagan ilaa iyo saaka dadweynihii degmada reer Puntland oo codeynaya oo codkooda ku cilbaxaya. Waxay u kala codeynayaan waa dad isku dad ah, isku deegaan ah, isku diin ah, mudana wada deganaa hooyo, aabba, wiil iyo walaalkiis. Laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay inay u kala codeynayaan urura siyaasadeed oo kala duwan sida mideeye, sincaad, kaah, runcaad iyo shaqaalaha ifiye mustaqbal. Urrada kala duwan ayay u codeynayaan iyagoo isku heer ka yimid. Tani maaha waa bilowgii laakiin maaha dhammaadkii. Waxaa ku xidhin doonta doorashada xildhibaanada dowladda Puntland iyo madaxweynaha dowladda Puntland oo lagu soo doorto popular vote. Waxaan jaaris u siinay dhalinyaradii reer Puntland ee wax soo baratay ee aqoontooda iyo cilmigooda muddo ku shaqeysanayay inay maanta helaan fursad ay xilka annaga nagala wareegaan, xilka wasiirada la wareegaan, ta madaxweynaha la wareegaan ee ta baarlamaanka. Tani waa bilow golihii deegaanka. Waxaan ku xigi doonta tii dhexe. Waana fursad qaali ah oo maanta
halka ka bilaabatay waa fariin cad oo u socota Soomaaliya dhamaan maamulada waxaan ku faraxsanahay maamulka galmudug ururkiisa doorashooyinka maanta inay Puntland joogan oo wax ka baranayaan waxaan jecelahay maamulada kale ee Soomaaliya iyaguna inay sidaas oo kale ku dhaqmaan waxa soo dhamaaday xilligi qofka lagu saxay jiray waraaqada ama la soo magacaabi jiray waxa la galay xilligi lagu kala baxay waqabadka aqoonta iyo mataqana qof walba sida bulshadiisa dhexda qiimo ugu leeyahay waxaan aad ugu faraxsanahay maanta Puntland laga bilaabo xeebta badacas ilaa badweynta India ee Garaal ilaa iyo Lasqoray inta u dhaxaysa inay ka dhacayso doorasho dadku ay safu galeen farxad iyaga weyn ma jirto maanta inaan daawado wixii aan ka shaqeynayay muddo 6 bilood ama hal sano dadku inay maanta degmada Buurtila ay faraxsan yihiin ay qoslayaan Mawlid Maxamed Kooshin warbaahinta SBC degmada Buurtila